بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد يوتيوب چنل کا علمي اونلاين اكاديمي ان وحيل كجرنا كورس كيني ماكرو ايكونومكس مغاي غنو احمد محمد علمي ايميل كليغرس وحيل كرانا وا كاسوي ان كورس كانتين كجرنا buuga seenu farqadan doona hadii ay ka dhigo macroeconomics Gregory Mankiw wa quraaga buuga Gregory Mankiw horena waynu u sheegney and inuu yahay professor economics at Harvard University on lol hadda waxa ku jirna buuga part 2 ga ayuu bilaabnay ka classical theory the economic in the long run Chapter 3 been kuchirna national income, where it comes from, and where it goes. Ashir kamaanta nu qadarin hu ashir ki sadahad. E chapter 3. Chapter 3 sila aydika muqata, national income, ama GDP ga. Where it comes, hagu ka yimaadu. And where it goes, iyo, hagu tega yo. Income ki ka soogale, ama GDP ki, goods ki, ya service ki, naga soogale. Hagi ka yimaadaan, iyo hagi kubahaan. Ya kala qaata chapter kan xiraasayn ku baran doonaa hadii ay ka dhigo what determines the economy's total output how the prices of factors of production are determined how will total income arimahaas qodobadaas ay insha Allah ku baran doonaa waxaan soo sheegnay marka to answer this question is we must examine how the various parts of the economy interact seen su'aalaha nagu jawaabnaa waxaan u baahan inaan ogaano Various parts of the economy, how they interact. See, they isula fal galan. Qaybaha uka kumine nagalu. Marka, wainigi circular flow ka waranay. This is the circular flow. Picture kani, uxunoso urine lamaan nagaliban mil ordan. Waxa un kamakan unmeshan export ki, iyo import ki makamakan. Ama, wixi foreign ku ama inigi ibsaniyen, ama ayun ka ibsaniyen. marka waa muhiim inaynu barano in marketadi oo factor market ki iyo market for goods and services iyo financial markets ki iyo economic agencies ki ama actors ki oo inaynu waxa soo tiski iyo government ki iyo firms ki and circular flow ga waynu sharaxaysaga marba hadda inaynu ku noqono waxaynu ka warramaynay marketada kala duwani inuu market kasta leeyahay supply iyo demand financial market ku supply and demand bule and goods and services market ku supply and demand bule factors of production ku market ka leftkiisu supply and demand all waxay way dhamaantood waxa la doonayaa marka inay mid kastaaba marku equilibrium imaado marka wax lagu guulaysanayo general equilibrium ki and horeynu casharadeena uga waranay maanta kulli arinta ugu muhiimsanayd aan ku hadlaynaa waa production functionka laakiin haddii aan dubi gurno noqono what determines the total production of goods and services waxa ku xiran tahay GDP gu muxuu ku xiran yahay ama output of the economy muxuu ku xiran yahay wuxuu ku xiran yahay quantity of input ka ama factors of production ka dalkaas waa isto iyo ability to turn input into output as represented by the production function iyo ability ka kartida awooda input ka loogu bedelo output dad input haysto laakiin aanad lahayn technology iyo farsamada iyo awoodi iyo abaabulki aanad lahayn dad xamis soo saari kartaa marka ability ga to turn input into output waxa ay noo sheegi doona production function very important economic model oo ay tahay inaan fahamtaan oo kamaantii ka hadlayno factors of production ki waynu ka hadlay land labor capital entrepreneur laakiin labada ugu muhiimsani waa labor iyo capital ka Okay, capital ka waxaanu soo taageynaa xarafka K, labor kana waxaanu soo taageynaa L, iyo hadii guri loo matelayaan. This is the production function. Kana waxa la production function. Waxa production function ka waa mathematical equation. Ama waa model keenu in mathematically u soo bandhigayno. Y waa output ki ama total income ki. Ka doonto le is a function of wuxuu ku xulayay K and L.
this is the input factories ki way factories production ku waxa weeyaan land labor capital entrepreneur waxa soo laakin labadan the most two important factories of production way ama labada input ee ugu muhiimsan ay wax soo saarka qaybta weyn ka qaata waa labadan and show is marka function kaas function ka wuxuu ina tusaya how much output why the economy can produce u soo saar kara from isagoo isticmaalaya k units intaas oo k unit oo capital iyo intaas oo l of units macnaa waa quantity of capital iyo quantity of labor intaas oo capital intaas oo machine de intaas oo ala kul hal tools de intaas oo factories de wadofa waxa doonta leh k units of capital iyo l units of labor intaas oo qofka shaqaalaha markaynu capital kaayna iyo labor kaayna sukeyno inagoo marka dabcan ama inta soo capital iyo inta soo labor bal sukeynaya ma qasbinay isku mid doonaan laakiin haddii doonaa way kala duwan karaan function kaas marka wuxuu ino tilmaamaya inuu wax soo saarkeena output ka GDP ga total income ku inuu dependent ku yahay capital ki iyo labor how much capital aanu haysano iyo how much labor aanu haysano okay sidoo kale function kaas reflects wuxuu noo sheegaya the economy's level of technology technology ga level ka uu isticmaalayo dhaqaalu farsamada la isugu darayo how many labor how many capital baa isugu daraya farsamada aynu naway ku jirtaa iyadana ayuu noo sheegaya because wax laga yaabaa wadamo isku capital isku labor inaan isku output hayn because different technology in isticmaalaan exhibits wuxuu noo sheegaya function kaasi constant retains to scale wax la yiraahdo constant retains to scale oo aanu ka warrami doono xagga dambe slides ka dambe retainka ka imanaya maxaa waxa ka soo baxaya halkaasii waa constant waa joogto that means hadaan kordhiyo double hadaan ka dhigo this is output kaygu double buu noqonaya hadaan triple ka dhigana triple buu output kaygu noqonaya kaasa waxa la constant retains to scale initially waxaan ka soo qaadeynaa bal hadda in ay y ama output keenni ama income keenni ama gdp keenni waxa doonta ku dhah inu function kaasi yahay marka k1 iyo l1 aan isticmaalayo k sub 1 iyo l sub 1 ayaan isticmaalaya inaan initially halkaas aan joogaa laakiin waxaan sameeyay scale all input input kaygano dhan ayaan scale ku sameeyay scale up macnaheedu waa in aan kordhiyay by the same factor waxaan ku kordhiyay factor isku mid ah oo set ah set maana ama double bank adigay ama triple bank adigay ama 10 times bank adigay ko marka k2 oo production key labaad markii aan kordhiyay kadib aan scale up sameeyay input kaygan oo labor key iyo capital ka k2 waxay noqonaysaa marka set oo lagu dhuftay k1 set waa factor kan aanu sheegayno macna aanu double gareeyo ama triple gareeyo L2 na waxay tahay set L1 mid kasta waxaan ku dhuftay marka set kana set baan ku dhuftay kana set baan ku dhuftay ko maxaa soo baxay masabaa wuxuu ku yiri example if set haday tahay 1.25 hadii set daasi tahay 1.25 then all inputs kiyo dhan waxa la kordhiyay 25% 1.25 macnihiisu waa maxay haddaan wan kaliya kordhiyo waxa isbedeli maayaan laakiin 0.25 kaas macnaheedu waxa la mid tahay waayo haddii aan ka wan ku dhufato kee waa keedii uun marka waxaan kordhinayaa 1.25 oo macnaheedu yahay ka waxaan ku kordhiyo 25% ya macnaheedu boqolkiiba shan laatan waxaan kordhiyay capitalkaygi iyo laborkaygi mid kastaba outputkaygi waxaan eegayaa marka isna 25% ma kordhay mise uu ka yaraaday mise uu ka batay arinta way arinta la doonayaa muhiimka what happened maxaa ku dhacaya to output keenii labaad maxaa ku dhacaya y2 aynu bixinay oo k2 iyo l2 k2 waa maxay waa sadi oo lagu dhuftay k1 l2 waa maxay sadi oo lagu dhuftay l1 okay marka output kayga maxaa ku dhacaya anigu waxaan doonayaa labor kaygi iyo capital kaygi ayaan factor ku kordhiyay misalan ka soo qaad 25% baan ku dhigay if hadii constant retains to scale uu jiro
hadii constant retainist iska u jiro that means hadii marka aan double gareeyo oo production kaygu double gareeyo y2 that means output kaygi y2 wuxuu la mid noqonayaa y1 oo ka hor ah oo lagu dhigtay set intii aan kordhiyay inta wax bilaa ila baantay that means y2 waxay la mid noqonaysaa y1 taadii hore oo aad ku dhufatay factor kan aad kordhisay labor kaagi iyo capital kaagi oo ah set le set baan kordhiyay if had even increase in returns to scale hadii uu jiro wax la yiraahdo increase in returns to scale that means hadii marka aan kordhiyo labor kaygi iyo capital kaygi ama input kaygi aan kordhiyay wax soo saarkaygu uu ka kordhayo in ka badan intii aan labor ka iyo capital ka kordhiyayna wax la yiraahdo increase in returns to scale markaana y2 waxay ka weynaan doontaa y1 oo lagu dhuftay sadde waxaan tan dambana waxa decrease in returns to scale waxa weeye marka aan kordhiyo output input kaygi oo ah labor key capital key aan kordhiyo oo aan ku dhufto factor ka ama set aan ku dhufto output kaygi miyuu kordhay mise uu yaraaday y2 initially saasuha laakiin markii dambe ee aan kordhiyay wax soo saarkaygu wuxuu ka yaraaday kayga hore oo lagu dhuftay set kaana waxa la decreasing to returns to scale macnaheedu waxa weeye haddaan kordhiyay shaqaalahaygi iyo labor kaygi aan kordhiyay oo misal double gareeyay wax soo saarkayga halkii aan filayay inuu double ii noqdo uu ka yaraaday tan waxa weeye wax soo saarkaygi markii aan double gareeyay yaa uu ka batay double buu ka batay outputki kan waxa weeye markii aan double gareeyay sibaas waxaan ka soo qaaday inaan double gareyno laban laabno markii aan laban laabay inputskaygi wax soo saarkayguna wuu laban laabmay uun tan waxa weeye wax soo saarkaygi wuxuu ka batay laban laab intii markii hore aan laban laabay wayda oo ka hor ah tan waxay uu yaraaday arrimaha marka keenaya inuu ama constant retainers ama increase retainers to scale ama decrease retainers to scale waa iyaguna economic theories kale ayaa jira oo iyaguna aan filayo inaynu kusoo qaadanay macroeconomics wanki baynu kusoo aragnay hadda dub ugu noqotaan markaynu ka hadlaynay production functionka productionist markaynu ka hadlaynay wax soo saarka markaynu ka hadlaynay waayo arrimahan waxaa la xidhiidha costiska kharashaadka masalan wax soo saarkaagu marka uu yahay noocaas oo kale constant retainers to scale wuxuu kuu sheegayaa inay costkaagu ay tahay mid aan isbedbedelin that means markasta oo ay constant tahay costki tan waxa weeye increase retainers to scale wax soo saarkaygi waa batay marka that means intii aan kordhiyay inputkayga outputkaygiiba aada uga batay that means costiskaagu hoos bay u dhacaysaa kan oo kale kan dambena waxa weye cost way kugu kordhaysaa markasta aad inputkaaga badiso wax soo saarkii baa hoos u dhacaya wax soo saarki kan waxa wax soo saarki halkiisii buu taaganaya unit costki halkii bay noqonaysaa waa constant cost tan waxa weye costki hoos bay u dhacaysaa kan laakiin waxa weye costiski baa kugu kordhaysa because shaqaalihi markii aad kordhisay iyo mashiinadii markii aad kordhisay outputki exactly lama kordhin intii masalan 10% ama 20% baad kordhisay shaqaalihii iyo qalabkaagi iyo equipmentkaagi outputkaaga waxaad filaysay inuu intaa in la kordho laakiin intii isna muu kordhin outputkaagi sida costka ku kacaysa marka arrimahani markaynu ka tagno constant retainers to scale markaynu ka tagno arrimaha la xidhiidha iyaduna waa xagga costka marka chapterka aynu ku aijing chapter 10 iyo meelahaas waad ku noqon doontaan microeconomicski productionka markaynu ka warramayn waa in lagu noqdaa tusaale hadaba aynu qaadanayna waxaad ka soo qaadaa inaynu haysano functionkan fkl inuu la mid yahay k times l oo square root la geliyey waxaan haysanaa production function noocaas oo kale ah oo ah outputkaygu wuxuu la mid yahay k iyo l oo square rootka laga saaray kadib dabadeedna waan kordhinayaa masalan set banku ayaan mid kasta kordhiyey masalan waan laban laabay ama waan saddex laabay mid kaste muxuu lamid noqonayaa marka wuxuu lamid noqonayaa square rootkayga ama kaa heeran haystay oo aan keedana sal ku dhuftay eshana sal ku dhuftay ila production functionkaygii ayaan factorkii ku dhuftay ama scalinkii ku dhuftay nambarkii marka aynu haddaba isku dhufashaa meesha ku jirta labadan set marka isku dhacaan set square bay noqonaysaa k l sanay noqonaya set square iyo k l baynu kala saarayna markaynu kala saarno set way ka baxaysaa iyadu
square root kiba ka baxaysa laakiin keeda ku hadhay keedaas marka ay meeshii ku hadho oo sadda aynu ku dhufanay halka aad u fiirsato marka function keenaas marka hore waxa f inay function tahay k of l sadeni marka inooga baxdo waxa la mid qoonsa function keenaas oo dhan macna halka marka aan joogno ilay kl square root kaas waa function kare waa function keenaas oo aynu sad ku dhufanay xigsi that means marka waxa constant retains to scale oo waxa way numberka waliba scale waa any number marka oo ka weyn 0 kusati 0 u yahay de waxba 0 bay noqonaysaa ya laakin imika waxa way halka meesha waxa ka muuqata in production kaaga hadii aad laban laabto adigoo haysta function kan ya production function kaas haysta hadda laban laabto inta aad laban laabtay waxa ku dhacaysa function kaagi hore ya marka constant retains scale to solve la inoo agno sidee u fahamtaan waxaad ka soo qaadan cash inay l inay tahay 9 ashuna ay tahay 16 macna labor keen waa 16 keedeen waa 9 hadii aynu marka isku dhufano en waxa ka soo baxay meeshii 3 times 4 baa ka soo baxay oo 9 square root marka laga saaro waa 3 16 waa 4 3 times 4 12 marka production kaina hadii aynu isticmaal lahayn 9 units of capital iyo 16 units of labor fak waxa ino soo baxay output kaina soo baxay waa 12 hadaba imika ama aynu laba laabno ama afar laabno ama saddex laabno kaba soo qaad inaynu sadda aynu ka soo qaadnay 4 that means inaan afar jeer laabnay marka afar jeer laabno afar baa halku dhufan doonaa 9 16 kan waxaan ku dhufanayna 4 sidaas marka noqonaya bahalkeeni okay marka aan isku dhufashadaas wadno 4 iyo 4 hadan isku dhufano waa 4 square 9 iyo 16 nawaan soo dejisaneena kadib 4 kuna wuu ka baxaya oo marka square root ka baxo 4 baa soo baxaya 9 kuna square root marka 3 baa ka soo baxaya 16 waxa ka soo baxaya 4 baa ka soo baxaya marka isku dhufano 4 times 3 times 4 waxa soo baxay maxay 48 baa soo baxay halka meesha maxaa marka ka arkaysa waxaad arkaysa hadii waxaan arkayna output markii hore initial function keen ka soo haa 12 inuu soo saaray laakiin markay afar laabno wax soo saarkeeni uu afar laabmaya oo 4 times 3 times 4 maxaa soo baxay 48 markii aynu afar laabnay halka aad minus hadaad capital kaaga iyo labor kaaga afar laabto output kaaga uu afar laabmaya output kaaga markii hore 12 buu ahaa laakiin markan afar laabo this function waxay soo baxay 48 waa afar laab haddan shan laabana shan laab uu soo baxaya oo shan ma ku dhufanay haddan lix ku dhuftana lix laabana waa lix baa soo baxaya haddan laba laabana afar laab ma soo baxaya marka waxa weey constant retains to scale ba kala laab okay another function baynu eegina function kani ma increasing ba ma decreasing ba mise waa constant ka soo qaad inaynu haysano mid kasta keedi square root ba ku jira laakiin halka plus baa u dhaxaya halkii markii hore ta ay isku dhufashada ahayd kan maxaa u dhaxaya plus baa u dhaxaya way ka duwantahay marka xisaabti okay marka plus ku dhaxeeyo waxaad ka soo qaadaa inaan ama laba laabnay ama saddex laabnay ama afar laabnay oo aan sadda ay u taagan tahay sad marka aynu kana sad ku dhufano sanay noqonaysa marka aynu sidaa sameyno dabcan square root kala qaadi kara marka isku dhufasho meesha taalo mid kasta gaar baad ka dhigi kartaa sadna gaar baad ka dhigi kartaa hna gaar baad ka dhigi kartaa kadan gaar baad ka dhigi kartaa labadaas hadaba marka aynu ila wixii waxa weeye waa isu geyma u dhaxeeya common factor ka ku jira waa set square root iyo set square root marka set square root ka saarno waxay la soo baxaya set oo k oo ku jirta square root oo log l oo ku jirta square root oo laakiin lagu dhuftay intan oo dhan square root ka si dhaha function keenay saas uu noqonayaa hadaba inuu kan imika waa decreasing retains to scale oo macnaheedu yahay haddii aan laba laabo wax soo saarkayga ama aan saddex laabo ama aan far laabo retainka ii soo noqonaya outputku ma laban laabmayo ama ma saddex laabmayo ama ma afar laabmayo hadba ku xidhan inta yacni jeera laba laabe tusaalihii hadaba aynu figure isu bedelo waxaan ka soo qaadaynaa halkaas aynu haysanaa k iyo l waxaan ka soo qaadanaa l k deedan in 90 ashayn in ay tahay 16 haddii aynu square rootka ka saarno 3 iyo 4 baa soo baxaya haddii markaa 3 iyo 4 isu geyno halkaasi waa qaldan tahay aan yara saxo waa 7 yar yar booskareyno
اوكي مرك حدي مثلا مرك نكون سنه سكوير روت كي 9 يو 16 من 3 باك سو بحايه من 4 باك سو بحايه هدي نسوق انه 7 بون يعني اوت بوت كيني حدي هدي سكيل اب اينو سمينو او اينو افر لابنو سيوم وين افر لابني كان 4 بين كل فني كان 4 بين كل فني سيدانا اينو سو بحدي مرك ان 4 يو كل فنو يو انتن وين كل قاعد كرنا بيكوس كل فاشا كلا حسين لو sidana laga dhigi kara 4 kana gaarba laga dhigi kara 9 kana gaarba laga dhigi kara laakiin isugeynta saw leeb dhaxaysa ala kulli hal 4 ka 2 ba ka soo baxaya 9 kana 3 ba ka soo baxaya halkana waxay naga soo baxaya 2 halkana waxay naga soo baxaya 4 halkaasina way isugeynta 2 iyo 3 marka la isku dhufto waa 6 2 iyo 4 marka la isku dhuftana waa 8 halka maxan ka soo baxay waxa ino soo baxay 14 14 ba ino soo baxay laakiin waxaan isweydiinaynaa uun war hadii markii hore ee aanan kor u qaadin ama scale up ka sameyn oo aanan laba laabin ama saddex laabin production kayga 7 ay soo baxay hadii aan 4 laabo halka 28 bay soo bixi lahaa u fiirso marka caadiyan waxa ahaan lahayd 7 kena times 4 28 bay soo bixi lahaa laakiin halka waxa iga muuqda in 14 soo baxday halka dibadeed waxaan ka fahmayaa in haddii function ku nooc caasi kale yahay oo square root ka iyo plus ka iyo ay yihiin in wax soo saarka ii soo baxaya ka yaraanayo intii aan kor u qaaday labor ka iyo capital ka maxalan 4 laab aan kor u qaaday waxaan filay wax soo saarkayga inuu ay 4 laabmo laakiin 14 kaliya ay soo baxay ka waxa markale decreasing returns to scale ba laga daa okay kan u dambeeya waxaynu eegaynaa marka function kan k oo square garaysan iyo l square garaysan oo dhexdeedna ay ku jirto plus n marka function keenna ama n function ka hadda inoo soo baxay waxaynu eegaynaa marka hadii aan scale up sameyno oo aan kor qaadno capital key by this factor ashina by this factor oo isku mid ah labadooduba ama 20% ama 30% ama laba laab ama saddex laab waxa doonto ku sheeg sidaan u noqonayaa marka you see sidii baan ku dhufanayaa ka dibadda waan isku gargarinayaa sidii baan ku dhufanayaa l waan isku gargarinayaa okay labadan marka maxaa ka dhaxeeya dabcan set square baa ka dhaxeysa oo set square kan halkan yaala kan uu ku dhacay kan uu ku dhacay kan kan iyo kan uu ku dhacay labada factorna maxaa ku jira set square baa ku jira marka waxa la maqan sa k square plus l square iyo sidi oo square garaysan halka marka waxa ii soo baxday in function kaygaasi this function hadii uu nooc ah du function kaygu yahay la function iska kala duwan because technology iyo farsamada loo isku diray labor iyo capital ba kala duwan okay halka marka aynu sameeyno waxa ii soo baxay marka in factor ki aan ku dhuftay oo la laba jibaari this is boundary wala laba jibaari inu production kaygi output kaygi dama noqonaayo marka ka wax laban increase returns to scale isagana bal aynu tusaaleegno مثلا واحد كسو قادا اني اش كابيتال كاني تاي 3 كيدنو اش انو اي تاي 4 ميد كاستا و اسكوير غريسن ياي او كانن كسو قادا ديس كانن او بدليه ايمكا مات 3 عادي نمبر بلو بدليه سي انو فاهمنو marka 9 hadii lo square hadii 3 lo square gare wa 9 4 hadii lo square gare wa 16 halka waxay soo baxay 25 kadib dibedna waxaan oranaya scale up sameeya scale up ki waxaan sameeyay waan laba laabay kanna waan laba laabay kan waan laban laabay tuugaas waxa ku sheegay laban laab markii aan laban laabo mid kastaba ya maxaa ii soo baxay waxa ii soo baxay een labadani deewanini kan iyo kanba way dul saaran yihiin markii aan laban laabo cala kulli hal kan 4 bay soo baxaya kan 9 bay soo baxay square ka 4 ka marka square gareys 16 halka marka maxaa soo baxay 4 plus 9 plus 16 waa 25 25 times 4 maxaa soo baxay 100 marka obviously function kan isagu uu ka duwan yahay kuwii hore hadii aanan production kayga kor u qaadin waxba ka bedelin wuxuu siinayaa function kan 25 laakiin markan laban laabo kesha iyo h markan laban laabo 100 baa soo baxay kaasa waxa la marka increase returns to scale marka waligeed ku arintani wax la xidhiidha xagga koska imagine that adiga waxa laban laabtay shaqaalahaagi iyo labor kaagi baad laban laabtay dibedna 100 unit baa ku soo baxay 100 unit
halka markii hore ee aanad laban laabin ay 25 ku soo baxaysay. Marka halka maxaad ka fahmaysaa ku output ka ku kordhay inuu aad iyo aad u badan yahay marka soo asiqala ku risaba shaqali iyo capital kaagi markii aad ku risay 100 unit buu soo baxay adigoo just laban laabay. Halka meesha wax kaaga soo baxaysa in xataa unit cost kaagi ay hoos u dhacayso oo per unit cost ka ayaa meesha kulli faaqamay inuu oo yidna muhiim in la ogaado why aanu scale increase ma aynu increase returns iyo decrease iyo economics ka aynu interest rate-na waxa arinta meesha ku lamaanay waa xagga cost ka. Marka aad arkaysaa cost kaagu aad bay hoos ugu dhici doonta haddii misal function kaaga iyo habka aad u shaqeynayso labor kaaga iyo capital kaaga aad isugu darayso haddii saas uu kala yahay. Okay, hadda marka isku dayba lagu yiri determine whether constant decreasing or increasing returns to scale for each of these production function. Waxna haysana labada production function. You see? Soo saar baa lagu yiri inuu yahay increasing iyo decreasing iyo in constant. Marka qoro waa inaad ka qorto halkan aad tirada FKL dibna K squared divided by L function ka iyo kan oo isaguna caynkaas. Try isku day waa practice gree. Bedelo figure isu bedelo marka ugu horeeya figure iska marka aad u bedelasho eeg waxa ku soo baxa kadib scale up samee sidii imika aan tusaale u sameeyay ama laba ku dhufo keeda iyo ashaba ama saddex ku dhufo ama afar ku dhufo ama shan ku dhufo whatever number ka doonto ku dhufo dibna waxaad eegtaa production kaagi initial ka markii hore adigoon wax ku dhufan maxaa aad haysatay output imika lama aad haysatay output marka hadduu increasing yahay hadduu decreasing yahay iyo hadii kala adoo ku soo baxaya jawaabtana way xagaas ku taala kolay waxa weeye in PDF ka hale PowerPoint ka insha Allah wad heli doontaan oo nidaam baan ku jira aad ku heli doontaan PowerPoint ka ardaydu odhani jawaabaha marka wad heli doontaan laakiin try it soo samay hadda jawaabta laakiin isku day qof kasto in jawaabta soo saarto ogaato ma increase ba ma decrease ba ashirkeen maanta halka inuu joogo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.